الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله dhammaan dunida muslimka ayaa maanta waxaa si weyn looga dabaaldegayaa munaasabadda ciidulfitriga ka gadaal markii ay muslimiinta soo guteen waajibaadka alle ee bishii barakeysneed ee ramadaan ee fadliga badnayd iyo sidoo kale intii ay u suura gashay cimrada ama booqashada beytka alle iyo sidoo kale bixinta zakaatulfitriga ee dabyaaqadka bisha barakeysan ee ramadaan wagbarigii aruuryaad ee saakay ayaa waxaa bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan dalka boqortooyada sacuudi carabiya gaar ahaan magaalada tanjida ayaa waxa ay u kala soo kala dareereen fagaarooyinka waaweyn ee lagu talagalay in lagu ogo salaada ciida markii ay salaada dukadeen ayaa ay ku soo kala dareereen waxayna isla dhex marayeen tahniyad bogaadin iyo salaan ku aadan munaasabadda ciidulfitriga iyadoona wejiyadooda laga dheehan karay farxadda ciida dhaldhalaalka labiska ay xirnaayeen dadka qaarkood oo heladooda asxaabtooda iyo qaraabadooda u tahniyadeeyey waxaa ka mid ahaa ciidan bismillahi raxmaani raxiim ciidan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed kulli sanata dayibiin waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan khadiija cabdilla cali iyo waxaan salaamayaa xaasaskayga oo kale ah xaliima cabdi iyo xidiga caynab iyo ciyaalkayga dhammaantood ciid mubaarak kulli sanata dayibiin saxu salaam assalaamu calaykum waraxmatullah halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed kulli caan antuba khayr baan leh ciid wanaagsan halkan waxaan kaloo ka salaamayaa hooyaday macaan oo ku nool gobolka gaalkacyo waxaan kaloo salaamayaa walaalahay oo ku nool yurub iyo gaalkacyo iyo meel walba ku nool waxaan kaloo salaamayaa eheladay waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga qaali ugu ah xaawo ismaaciil inta waa salaamayaa kulla caan antuba khayr baan leh sanad wanaagsan السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم حسب الله عام أنت بخير أنا ليس مسلمين تودن ملك السجوجة خاصة مجال البراوة مجال كيجوي هاشمي يعلمه يسودن بقول يتمنى أفر القرآن كعدي سك السلام يا عيد مبارك الله هو كلام مقدس الجوجة نوحان الله كل عام وأنت بخير علي جيلاني iyo ibraahim aweys maye cismaan aweys maye maxamed aweys jeylaan iyo jeylaani aweys maye is intaas waxaan leeyahay sana joog siyaaro joog ilaahu naga dhig asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ciid wanaagsan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid ku ciida bashbash bay barwaaqo salaad si wanaagsan usu tukanay soomaali waxaan ka rajaynaynaa insha allah nabad iyo baraa ciida ciideena ilaahan uu gaarsay wadanka nabad allah noo dhigisaan oo kale insha allah waa mahadsan tahay aniga oo liibaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan maanta waxaan ku ciideysanay magaalada jidda gaar ahaan kilo isniin aad iyo aadan maanta noogu dhammaatay ciiddii wanaagsaneed ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ku salaamayaa 104 asalaamu calaykum waraxmatullah waxaan meeshaan maanta ciid wanaagsan sanadkaas sanadkeed ilaahay samays allah nagu gaarsiiyo ilaahay dadkeena iyo wixii dalka joogbo ciid wanaagsan aan dhihaynaa wadankeennana ilaahay saan allah noo fuso sana kasta dadka samad ku diidaysanaa ilaahay naga dhiga ciid wanaagsan oo wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo cabdiraxmaan barxaaye ah joogo xaafadda birmaan waxaan u tahniyeynayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo muslimiinta ah ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan waantukum bakhayr waantukum kullu caam bakhayr bismi illaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ummadda soomaaliyeed waan idiin salaan waxaan idin leenaa ciid wanaagsan kulla caam oo anta bikhayr sanadka sanadkiisa kale ilaahay bashbash iyo barwaaqa allah nagu gaarsiiyo
أن مانت سيدي لو عيد مقالة جدا مرة والله سيبوين شعرت أن مسوكوا بكرنا آدي آدي أنا وعيدني نحافظ أن دقلنا هاي وحافظ آدي آدي وين سومالي بدنا أيوكو نول لما أنت عربتي جانبتي كلا قد سنة آدي آدي أنا وعيدني عيد ونكسنا اللي هاي أمة المسلمين تاي كودا خان دافاها الدنزة خاصة تدك كودا خان دلك سعود عربية جدا دمام غيار وحن أمة لنا يا الله سبحانه وتعالى نقول بشهر رمضان فلا إشي هذي خيرات كذي أنا وكيف هذي سنة مثلاً هذا أرتان ما أنت تقنعي إن سودو كنو عيد الرفا إن سودو كنو عيد ونكسن بسم الله الرحمن الرحيم وحسلام أمام المسلمين تا صوماليا بميركز تأيد جوغان ولا لهيغا يوتد كيغا إساحيب كلين واو سلامين تين عيد ونكسن عيد ونكسن عيد ونكسن وحان هلقين تسلاما ولا لهي ودان ومسلمين تدنو إنت وكل نوليين وحان الله عيد ونكسن كل عام وانت بيكون خير سنة كان سنة كذب الله وقوله مش بشبر واقعينه لويدا جارسي وحان التهليين إلى أمد الصوماليا ميلو البيئيد جوغان في إسلام كأودان waxaan leenahay sanadka sanadkiisa ku ciida ciid wanaagsan waxaan kaloo yaa salaamaya ehelada iyo qaraabada iyo inta walaalaha oo i taqaano iyo inta sabuunka ku aad dukaankan ee baabal mandab ay walaal hal hasan macuud waan salaamaa umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto kul caam oo aan dhigay ciidan ciidana sameysheeda alaan ugu gaarsiin waxaan salaamaya ciid wanaagsan umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan dhamaan yar iyo weyn waxaan tan idin kala soo dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo maanta marxaladooda ka baxayaan u gudbayaan dowladnimada iyo dadnimada asoo celinayaan insha Allah taala waan ku faraxsanahay khayr Allah siiyo dhamaan bulshada Soomaaliyeed meel alaale ay joogaan waan salaamineen waxaan leenahay kulli caam waad u baqeed ciid mubaarak anagoo maanta joogna magaalada Jeddah Saudi Arabia oo salaad ciid ku tukanay halkan dhamaan waxaan halkan si qaas ah si gaar ah ugu salaamayaa Soomaaliyeed meel alaale meesha joogtaba khaasatan family-keyga xaaskayga iyo ilmahayga oo jooga magaalada London marka qeyb baan ku jiraa kulli caam waantu bixir dhamaan umada islaanka waxaan u hambalyeynaa ciid wanaagsan ciid al-fadriga waxaan ilaahay u rajaynaynaa ciidan ciideeda kale in ilaahay uu gaarsiiyo bashbashiyo barwaaqo teeda kale waxaan idin sheegayaa umada islaanka waxaan ku codsanaynaa inay u soo duceeyaan umada Yemen ee dariskeena ah oo dagaalka habsaday in ilaahay caafimaad iyo amni dhersiyo inta dhimateen ilaahay u naxariisto inta noolna ilaahay ka kacsho dibka wasalaamintiin dhamaan ciid wanaagsan ahla jidda way salaamayna qaasatan magaalada walaalaha waxaan leenahay ciid wanaagsan sanadkan sanadkiisa ku waara waxaan u mahadcelinayaa dhamaan kooxda telefishinka Royal TV maalin ciid oo si wanaagsan looga ciidi magaalada Jeddah ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya waana dadka muslimiinta dhamaan gaar ahaan umada Soomaaliyeed ee sambalaan iyo hambalyeed iskula diraya dhamaantood ayaa ku faraxsan gudashada salaada ciidda kadib waxayna u kala dareen howlahoodii nolol maalmeedkooda caadiga ahaa ما هذا عبد القادر عمر تي في قاعد على ميجا رويال تي في مقالة جدا